وعديه أو عدة الشيء يمشي اللي بيدري يقاب كله دري جين تبلا صوبا بيجو الله محكمة دي يضرب كي ما ريت هذي ملح عن لايد هذي هيدا عن لايد هذي سرتير عن لايد انتي بوال واي وربحتي ودم بيسي وعند جيسنا وحي هيد إن هو يدا تدي أولها ورقبة دي دي مركي دم وربحين لاص ودري وراغ لاص وخرلوي ورقبة دا مرتم بي أنا طلعت كهذا شو أدي أنا واقو قدر يدونا مركا وحنا سلاه يعني ما أنت هدو قرطي ويري aan annaga gabadhaas ka dambeynay oo dilnay hadda waxa yaraatay oo xoray looga buusheegay mooyaar waxa hadda lagu cusub oo maaratay Soomaalida dhigeeda ku cusub ma ahan baan u maleynayaa inay maqleen okay laakiin waa sawtkii hore uu u lahaa hawiyenimada waa difaacaya madaxweynihii dhamaa inuu gabdhii Soomaaliyeed u dhaw doorashan ku galay soo khald ma taasina aan walaal la horta wax weeyaan hawiyeenimadan iyo barnaamijkan oo madaxweynuhu ilaa iyo haddana uu wato waan in doonahay in uu maarte kaga dhunto dadka Soomaaliyeed ayagana uu wax weeyaan ugu dhex dhunto waayo lulumadu biyala aan ma noolaan karto marka asagu qorshahan hadda in hawiyaasan ah wiyaano aan waxaan sameeyneyna anaga dhalo jeeda dadba loo socda waxa soo dhan wax ayagu uu doonayo inuu maareeyay deexumaanta iyo qariban qabana waxyaabaha qariban iyo khiyaanada uu wado inuu ayagu ugu dhex dhinto mooyaan ayaga laftirkooda dad uma hayo waayo gabadha uu dilay waa hawiye xilbanaanada la dilay waa ayada ninka la yiraahdo saraakiishki la dilay oo aad ogeyd oo baalka la yiraahdo haram aad waa ayaga kuwa ma antayto maareeyay dadka ku guraya ceelasha waa ayaga marka ayagana dad uma hayo laakiin سلام الله عليكم ومدى الصوماليات ميلك سادافها ديوذة كتوكتان سرود وادا سبح وناكسن ما انت سربان كلوب داقا ياي سرطة بالفضل ان نسي شير غري لي غري ميل فوق غارسي قبردي مرحومة دا هيدا يقران تحليل ميشي اي كودن بيسي رغي الروح عيالك تعيالك اي كودن بيسي عيالك اسو غرس بالي دولاتك بغرادة موقدوشة كجالي كديب محادا عي وضيالك سو جيدة بالوين تا قال جعل ايا حالي وتغي مدحوين حسن شير محمود waxa ayna dhahayn xasan oo gabadhayadii raq iyo ruux meel noogu sheeg inay nooshahay inay dhimatay isna wuxuu ku dhahay afcad gabadhan campaign baa lagu galay kursiga ayaa daarood loogaga riday ee ka sii daaya magteedana waa horan bixiyay madaxweynihii dhamaa maadaama uu leeyahay gabadhii Grand Talil campaign baan ku galay ama doorashaan ku galay maxaa dalka dhex yaala madaxweynihii baba saa u hadlaye assalaamu alaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته قاسو السلام يا دي دوليستياش السلام عليكم ولا السودو قبدي إكران تحليل وضيال فامل كيدا كسعود عيا مدحوينها الله كل مي مدحوين هنا أفعد وحا أو كود هاي قبدا سكامبين عيا لغو غالي أو كورسيغا عيا دارود لغا دعصالي بل مدحوين هيدا ما هدولي هي قبدا دن قبدا سوماليا دا ميشو دبعان دي سي عادي ولها اللي أو كود هاي قبدا كامبين بانكو غالي سو أيان دراما kaasoo horta runtii waxa weeyaan Soomaalida waxa ay tiraahdaa ceeb ninkii macnaha isla gaday wax ka dhigtaa runtii haasa sheekh maxamuud waqtigii uu maareeyay doorashada ku jiray oo uu doonayay inuu ku sigaan hadda maanta uu ku fadhiyo uu u tartamo horta waxyaabo fara badan oo waxa weeyaan waddanka ka dhacay oo khiyaano ahaa oo waasagu uu doonayay inuu ku sigaan ku fariisto ayaa jiray waxaa kamid ahaa in maaragtay ciidamadii waddanka la kala qaybiyo oo reebalow soo bax la yiraahdo waxaa kamid ahaa in gabadhii baalkii Grand Talil ahayd la dilo oo la shir qoolo dabadeedna la yiraahdo dowladda iyo maaragtay Fahad Yaasiin iyo farmaajada dilay waxaa kaloo kamid ahaa gabadhii ayadana xildhibaanada ahayd oo lagu diri jiray meesha la yiraahdo Beledweyne een waxaas oo dhan een waxaa laga warsugayo maadaama uu madaxweynuhu asagu uu ku campaign gareynayo oo yiri arintaas dawladda aanay u horeysay ba sameysay in markii uu kursiga yimaado uu cadeeyo oo cidda dishay iyo meesha lagu dilay iyo qaabkii loo dilay intaba la soo bandhigo oo la maxkamadeeyo dadkii maaray hadday madax ahaan lahayd iyo hadday ciidan ahaan lahayd iyo hadday saraakiil ahaan lahayd intiiba waa la waayay warbixintii ugu dambeysay oo aan dhageysanay waxay ahayd in hooyadeed siday u lahay wargabo dhaydii markii dambe warbixin loo soo diray waraaq loo soo qoray lagu yiri gabadha mar dambe haddaad ka hadasho adigana waa kugu dari doonaa marka waxaan isleeyahay maanta hadduu qirtay oo uu yiri annaga gabadhaas ka dambeynay oo dilnay hadda waxa yeelatay oo xoray looga buusheegay mooyaar waxa hadda lagu cusub oo maaragtay Soomaalida dhigeeda ku cusub ma ahan baan u maleynayaa inay maqleen
اوكي لكن صوتكي هرو ولها ان هويه هويه نمد ودفاعيا مدحوينه دما انو قبلي سوماليت ودو دورشان كغليا سو خلد ما تاسنا ان ولا الهرتا واخ ويان ان هويه نمدان ديو برنامج كان ومدحوينه الا يا حدنا هو وصو ان وانين دونا هي ان امارته كغ دونتو een dadka soomaaliyeed ee ayagana waxa weeyaan ugu dhex dhuunto waayo lulumadu biyala aan ma noolaan karto marka asagu qorshahan hadda ee hawiyaasana hawiya noocaana waxaana sameeyneyna anaga dhalo jeeda dad baa loo socda waxa soo dhan waxa ayagu u doonayo inuu maareeyo deexumaanta iyo qarriban waxyaabaha qarriban iyo khiyaanada uu wado inuu ayagu ugu dhex dhuunto mooyaan ayaga laftirkooda dad u maayo waayo een gabadha uu dilay waa hawiye xilbanaada tan xilbanaada la dilay waa ayada een ninka la yiraahdo saraakiishki la dilay oo aad ogeyd oo baaka la yiraahdo een haram aad waa ayaga een kuwa ma antayto een maareeyo dadka ku guraya een ceelasha waa ayaga marka ayagana dad uma hayo laakiin haddii wax weeyaan barnaamijka adigu aad doonaysay marka aad rabtid inuu kuugu hirgalo waa in aad heshaa meeshii aad kula dhuuman lahayd soomaaliyana qof kastoo doonaya waxaan inuu sameeyo qabiil buu kula dhuuntaa اوكي تسالهان عيل باجري او دبعا جروب كي قسلا يتليه نيكا غنعسلها دلي ماركي عيل كي لقادة عيل كي والا بربوريه قبدا ولال كيد باتري والا حيري عدين تي دمايد انتي يريد اوهاري حتى والا بابيه حالينا افكي سوكا عدين سينو دهي انيكا روبل يمهد با قبدا سينو قمقان تهي حتى ادو اران لها نيو عفوان قبدي ساسي نغطي سو هادل كواناك سنة سو صلاقة معها een wala horta waa daawatay baan u maleynayaa barnaamijkaas waxa weeyaan inta fiidiyo iyo inta nimankaas meel ay mareen waa la soo bandhigay een waxa la leeyahay waxa ay sameynayaan dadkiiyadii waxa la la wadaagay shacabkii adduunkii oo dhan een ma kula tahay marka dawladda ninka intaas sameeyay soo bandhigay oo waxa weeyaan waxa uu qabanayaa soo bandhigay in ay waayi lahaayeen ayagoo dawladdii ahaayay gabadhaas meesha lagu dilay iyo meesha lagu aasay intaba taasi su'aashu waa maya waxaan kaloo ognahay yar hadda ka mid ah hay'adda dawladda hawada oo hebel dahabli la yiraahdo asaga laftirkiisa in maarta gurigiisii lagu dhexeejiyey oo weliba xaruntii ciid maalka la yiraahdo ee dhex deganaa airportka meel walbona sidaalka tv iyo kamera ay ugu xirnay asagii baa waxaa loo qabtay dadkii maareeyay ehelkiisa ah oo inta la soo xiray waxa la leeyahay inta lagu sameeyo abuse iyo dil qirta asagii macnaha in aad ku dishay marka niyo barnaamijkan waa iska cad yahay waxa dilay dadka iyo waxa laayay iyo waxa maareeyay waxa qaribayna waa madaxweynaha iyo kooxda la shaqeynaysa dad kale taan raba in loo saaro marka safalaar gulgulasho kaagama ha dhaweeyaan waxa asagu uu sameynayay qof walba oo qof kasta qofkiisu dhintayda waa la socdaa in maareeyay madaxweynaha iyo ehelkiisu ay ka dambeeyaan okay tan kale ee taagan mareykankii ciidamada commandoska danab ee wax burburiya waa uu ka gaabsaday inuu dib dambe uu raashin ama lacag u siiyo sababtu waxay tahay raashinkii iyo dreyskii waxaaba la leeyahay bakaaraha lagu gadayaa madaxweynuhu horta kama wax xishooda miyaa ceebta mise ceebta isagaa la dhashayba waxa weeyaan arrintaa horta niyo waa arrin aad iyo aad aad iyo aad loola yaabay sheeka waxay ahayd tii hore tan ku ilow waxa weeyaan markii la yiraahdo maanta lagu yiraahdo adiga gaasa wiilkaagii baa dhintay waad naxaysaa haddii lagu yiraahdo maanta masaale isla markiiba haddii lagu yiraahdo waxaa dhimatay xaaskaagii wiilkaagii waad ilaaweysaa isla markiiba haddii lagu yiraahdo aabbahaabaa dhintay waa ilaaweysaa wiilkaagii islaantaadii haddii kaba sii darana masale lagu yiraahdo hooyadaabaa iyadiina dhimatay wixii oo dhanba waad ilaaweysaa marka sheekadan horta waxa weeyaan waa tii hore tan ku ilow waxaanu la yaabanayn oonu maaragtay la fajaciyay ama kaag ahayn ciidamadii qaranka la burburiyey bahalka la yiraahdo suqba musuqmaasuq baa socdo oo dadkii waxa weeyaan waxaa loogu galay guryahoodii iyadoo xataa inta dhulkii dowladda lasoo dhamaystay waxa weeyaan dadkii shacabka guryahoodii loogu dhacahayo waxaan ogeyn oo kaleeto in madaxweynihii asagii laftirkiisii xaafiisyadiisii ay musuqmaasuq ka bilowday oo bangiga caalamka adduunku uu xirtay lacagtii uu siin jiray marka intaasoo dhan marka la isku dardaro maanta inta in dowladdii ay maaragtay iyadu ay qirato oo ay tiraahdo annagaa ka dambeynay bahalka la yiraahdo waxaan oo maaragtay musuqmaasuqo oo annaga raashinkii xadnay dee waa tii hore tan ku ilow
تيار تكويلو هادي مركا ليو أرنتاس أرنتاس وأرن هادي أطفال حضوة وأنا وأنا بالك اللي يرى دو أرن لياب له وحويام سومالو دو أي مارك تي أدون كيبا ومارك ليابي وحاس كلهم وش يجي نك اللي هذا جاسو وحن مغلي شري لين بات لين توجة ناقب توجة وحضي لكن ما أنت وحن مرة هنا دولة توجة وعالم كي أكرنا يسمى سنة نجد توجة تهاي وهاي وحضي ولا الوقت السلام يا دبا جاسو يعذرنا أيها السلام ورحمة الله وبركاته برنامج كسيدو أركتاسي شير غري لايك غري ميل فقارسي شوف شوف